ogey sambuuska oo kuma kuma la sameeyo ah macmacaalayaash la sambuus wala xambay sameeya aya qurux badan iliba iyo afraad ku naas arintu saa u cas yahay oo sambuus wala xambay ah sam tinu taaba alhumayn wariyati birtu waa tii malab kalahay malab kalayda barada dabcad iyo waqra macnaan bismillaahir rahmaanir rahiim dhaadan een kullay waa afraad baynu diyaar nahay in yar baynu xasuusineyna oo intaan in afraad oo gaarin baynu xogaa yar is xasuusineyna balsoontan iyo qof een waxyaabaha jabiya een haddii iska soo manaato islaahid soonno oo qofkii haddana aan ajir loo qoreynin waxa wanaagsan inuu wax ka sii ogaado ha إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له أشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد بشي رمضان بينو كجرنا بشي سنة كاو وشرفت بدنيد وخير كبدنيد وبشي قرآن كينو سودقي فضائل فربضان فربضان بيلاد حي qof kasto oo muslim ah oo qangaar ah oo aqli dabo aan waalayn waa ku waajibtay bisha Ramadaan inuu soomo qaar loo cudur daaray way jiraan oo waqti dambe ka soomaayeen iyo qaar fidiyo la siinayaaba waxan waa waajib inaan soo saaro horta marka hore waa farad de marabaadka hukumi leedahay حقوق كوباد وأنية وإن أدنية يسد إن أتسوم يسد برت لا صوص عطا إن أتسوم يسد نهر تسين يسد حق قلبك هذه أدنية يسد ورها شم ما يلا يسكت سيسون حوي نية ده دي وحي عد نية ده كوكب طي أيه كوكب ما هصون هرت تاس وإن أدنية يسد احتسابا بقول بقول waxa niyeysa inaad soomtin bil ixtisaab aad ugu ajir ka doonaya ilaahay dirti u jeeda marka wixii aad niyadaada ku qabtay inta qorraxdu soo bixi inta aanay cas xilliga daakiraada hore inta aanay laba waxay jiraan laba een fajr ba jira oo soo baxa fajr dambe inta aanu imanin way nu siinayaa qofku inuu bari soobayo kowaa goolta ka soo casaado ha waa guuska casaanka ma aha buu waa hore fajriga hore fajriga talabaad soo tuniyada harto waa ka waa inaad markii hore niyeysaa wixii aad niyeysaa al-a'malu bin-niyyat nabiga kaleey salaatu waxa inna al-a'malu bin-niyyat wixii aad niyeysid un baad leedahay haddii niyeysid raashimi ma yaleey maxaad iska soonba hawayo ajir horta kuma la dee qof iska afxiran un baa tahay waa maadaama niyeynba inaad suuntido su'aal su'aal intaad noo sheekh haday qofka beedala suxuurtu ka tagto waa tadeela yiri naftaha cadibina cadibina nafta waa tala yiri suxuurtii way iga tagtay taana waan ila qofaan suxuura maaray waan soomi kari waa war wala soomi yaa bal halkaas siday soonta aan eeg ila ma yaa sheekh horta suxuurtu wax faral maaha war faral maaha babal ugu markeed hore waa ee waxan faralka waxa weeye waa inaad niyeysid inaad bari soomaysid adoo bila suxuura baad soomaysa waana waajib ku saaran oo mar walba waa waajib ku saaran maadaama qaangaar tahay aad doon tahay caafimaad qabtid oo aanad waalayn fadayl fara badanna way leedahay dee sidaan ku maqalo ma garanaysaa dee in badan ba waa maqasheen nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah mimberkiisu isagoo koraya ayuu mimberkiisu wuxuu lahaa saddex salaam buu lahaa salaankii koowaad markuu marayay buu yidhi aamiin saxaabaduna ma arkin wax la hadlayaba tii labaad markuu marayay haddana yidhi aamiin kii saddexaad markuu marayay buu yidhi aamiin saddexaad jeer markuu aamiin yidhi ayaa saxaabadu yidhaahdeen rasuulka ilaahay wax kula hadlayna maanaan maqlaynin saddex jeerna aamiin baa tidhi wuxuu yidhi malag jibriil baa ila hadlay wuxuu igu yidhi ninka
isagoo qaangaar ah oo caafimaad qaba ay bisha Ramadaan ku soo gasho ee shoobi way isagaan soominay sidaa ku tagto in Ilaahay caabti ku fogaayo aamiin dhe aamiin ana aamiin baan yiri laa ilaaha illa allah ninka agtaada lagu soo lagu ku soo qaaday nabi maxamed kaleey salaatu wa salaam aan oranay kugu saliin in caabti lagu fogaayo aamiin dhe baa aamiin baan ninka labadiisi waalid soo gaaray aan u samafo isagaan u samafo lana ay sidii ku dhintaan in Ilaahay caabti ku fogaayo aamiin dhe baan aamiin baan wa bisar bisar bada waa taas marka hore labaadka qofku aan soo manayn saddex jeer buu naxaabalay saddex jeer ayuu naxaa mar waa marka dadkii afurayaan loo soo fadhiisto dadkii faraxsan yahay marka waa naxaa marka labaadna waxa weeye waa maalinta ciidda ee Ramadaantii dhamaato ee dadka wada nuuray qoslayay laysu hambalyeynayo taqabbal allahu minna wa minka laysaayo taqabbal allahu laysu tahaniyeynayo maalinta qofka aan soomanayn uu naxaa maalinta saddexaad waa maalinta qiyaamaha la soo taago ee dadka halkaa sharaf lagu siiyo dadkii soomaanay ee meey saaimiintii albaab loo furo jannada ah maalintaana ilaahay hortiisa cisa iyo sharaf ku leeyihiin maalintaana qofkii aan soomanay uu naxaa walaalayaal xadilaan soonta horta waa taas fadaaisheediina waa ta fadilo fara badan bay leedahay dunyadani waa wax yar waa laga tegayaa qof kasta waxba ka raaci maayaan qabriga waxaa u raacaba nabiga alayhi salaatu wa salaam saddex way raacdaa maalkiisa ehelkiisa iyo camalkiisa laba way soo noqdaan maalkii iyo ehelkii wuu ka soo noqdaan camalkii baa u raaca qabriga qabriga carruuri ku raaci mayso carruur baan ku raacayso waa god madow ima qabrigaasi wuxuu ku noqonayaa marka ima min rawdati min riyaadil janna waa inuu ku noqdo beer beeraha jannada ka mid ah iyo inuu ku noqdo cadaab cadaabyada ka mid ah oo waa la isugu kaa soo celiyaya feeraha la isugu kaa dhaafinaya labadii malag baa ku imanaya horta waxa ugu horreeya ku imanaya camalkaagii hadduu wanaagsanaana wuu ku imanaya hadduu xumaana wuu ku imanaya isagoo wanaagsan hadduu wanaagsanaa isagoo udgoon udgoon buu ku imanaya salaadii waxa iska kaa taagaysaa midigta soontina waxa iska kaa taagaysaa bidixda camaladii kaloo dhan meel isku kaa soo wareejinayaa hagoona ifki baad nagu raaxaysan jirtaa adiguna maanta nagu raaxayso imigana waxaan kusoo gabagabaynayaa tan waa laga tegayaa qof kastooba soontaada ilaasho ishaasi waa waqti tirsan intaa ka faa'iidayso sooma oo sadaqada bixiya oo digriga faraha badan ajar baa laydin qoriya subxaana allah subxaana allah da gura sheekh waa leedaamay waa leedaamay waa leedaamay sheekh waa nabii ilaahay ka baqo waa ilaahay ka baqo waa cinka waa cinka ilaahay soo nuugo oo soo taada waa leedaamay sheekh ilaahay tawfiq ilaahay bismillaah bismillaah afka ajaa lo bismillaah bismillaah Hadi qaf أفو شيخ أنا ولا ويو فيك فيك عشان ودين ها واليوم معان ترى والله هذا أبو موسى بيك ما صان تشيخه أو إلى هاي نعينك إلى هاي صورة كبيرة الخير كيف وضعها خير كذا ما وضعها نفس السوا خير كذا ما وضعها شر كذا ما وضعها إيه خير كذا نص وشر كذا لهم نبحي أنا لا بقى يعني لا بدي نفس كذي بيشيل من أول ندوا على قبته ترى اللي دوك تقطع تك بضم بعد نفس الدفاع تخيل سيدان جل حل حلي نفس يدوك ما كان كذا هو ده يجي الرعيم هو وين خاص خاص هذي راح نفتي ده أربعة ونص كيلو